warsaxaafadeed ka soo baxay shirkadda Daabshiil Group ayaa lacag gaaraysa 500 kun oo doolar ugu deeqday gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxyada ka dhacay iskooska Soob ee magaalada Muqdisho maalintii shalayto. Gudoomiyaha iyo maamulka sare ee shirkadda Daabshiil Group waxay taas u dirayaan ehelada dadkii ku waxyeeloobay qaraxyada ka dhacay iskooska Soob ee Muqdisho. Shirkadda Daabshiil Group iyadoo la qaybsanaysa dadka Soomaalida murugada iyo xanuunka ka dhashay qaraxyada iskooska Soob waxaa lacag gaaraysa 500 kun oo doolar ugu deeqday dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadaasi. Shirkaddu waxay 200 kun oo doolar ugu deeqday dadka dhaawaca, 200 kun kale soo hadhayna waxaa la siin doonaa ganacsatada yaryareed ee ganacsigooda waxyeelada kusoo gaadhay qaraxyadaasi, dhammaantood loogu shubi doonaa koonada iyo dahab. Shirkaddu waxay deeqdan u xilsaartay guddi madax bannaan meeri doonaa qaybinta deeqdani. Sidoo kale shirkadda Daabshiil Group waxay dhaafi doontaa dhammaan khidmadaha laga qaado dadka doonaya in lacaga tabaarucada sii mariyaan guddiga madax bannaan ee Daabshiil Group. Ugu dambeyn, shirkadda Daabshiil Group waxay mar kale tacsi u diraysaa dhammaan eheladii iyo qoyskii qaraabadii dadkooda ku waayay qaraxyadii Soobe. Ismaan Axmed, Ismaan Saab TV.